waqti waqtiyada ka mid ah magaaladan waxaa ku noolaa wiil yar oo sabool ah oo qalbi wanaagsan, magiciisuna wuxuu ahaa Calaa'udiin. wiilkani wuxuu wax walba u samayn jiray hooyadiis si uu uga caawiyo nolol maalmeedkeeda. suldaanka maamula magaaladaas wuxuu dhalay gabar aad u qurux badan oo la odhan jiray Yaasmiin. Yaasmiin aad ayay u cidlootay ilaa xad ay saaxiib ka dhigatay shimbir yar oo midabo leh oo la odhan jiray Riin. maalmo badan Yaasmiin waxay indhaha ku qarsan jirtay xijaabka, waxayna tegi jirtay suuqyada magaalada si ay dadka dhexdooda ugu dareento farxad iyo raynrayn. maalin maalmaha ka mid ah, Calaa'udiin wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo isagoo qodaya ceel. markaasuu arkay nin taagan agagaarka ceelka. ninkii wuxuu weydiiyey, ma i caawin kartaa? Calaa'udiin wuxuu ku jawaabay, haa dabcan, intaan karo waan ku caawinayaa. ninkii wuxuu tusay dahab gacantiisa ku jira, wuxuuna yidhi, haddii aad iga caawiso waxa aan kuu sheegayo, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan ku siiyo dahab aad u fara badan. Calaa'udiin wuu oggolaaday heshiiskaas. ninkii wuxuu sheegay in uu shay kaga dhacay ceelkan, wuxuuna sheegay inuu hoos ugu ridayo xarig. wuxuuna weydiiyey Calaa'udiin inuu ku dego xariggaas una soo saaro waxa kaga dhacay ceelka. Calaa'udiinna wuu addeecay odaygii, inkastoo uu dareemayay cabsi badan. Calaa'udiin wuxuu hoos ugu dhaadhacay ceelkii. markuu gaaray dhulka hoose, wuxuu shitay taraq. markaas ayuu ceelkii mugdiga ahaa isu beddelay mid iftiin badan oo dhalaalaya, oo ay ka buuxaan dahab iyo jawharado. ninkii wuxuu ku yidhi wiilkii, wiil yahow, halkaas waxaa yaalla faynuus qadiim ah ee ii soo qaad, waa kaas midka aan rabo eh. Calaa'udiin wuxuu helay faynuuskii, laakiin wuxuu la yaabay sababta uu ninkani u rabo faynuuska duugga ah halkii uu qaadan lahaa dahabka iyo dheemanka ku jira ceelka. markii uu Calaa'udiin faynuuskii soo qaaday, isagoo dhexda maraya oo xarigga soo tafaya, ninkii wuxuu ka qaatay faynuuskii, wuxuuna ka fuqay xariggii. Calaa'udiin wuxuu ku degay ceelkii isagoo qabsaday faynuuskii odaga. ninkii ayaa yidhi, faynuuskayga iiga fuq. Calaa'udiin ayaa yidhi, maya maya, kama fuqayo. haddii aan ka fuqo waxaan ku dhex dhacayaa ceelka, maadaama aad xariggii sii daysay. isjiijiidkii ninka iyo Calaa'udiin